بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها الجمهورية الصومالية مدن محمد عبد الله محمد أي مانتا وحا وديبو هبين كسمية قار كمد هيئاتها أمنية يماملك مدحتوية قرنك وريكتك صوب هذا حفيزك مدحوينها أي مقعابس يحلك قادس لو سمية مسؤولين تمقعيدو أي هوسكو قرنيهين دكتور آمين السعيد علي وحا لو مقعابي أدا اسمها قود مدحتوية قرنك Gaashaanle Sare Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Dhexe Odawaa Yuusuf Raage oo loo dallacsiiyay Sareey guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareey guuto Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bisha 8 2018 waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sareey guuto Suuid Ahmed Kadii ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Sakariye Xuseen Axmed oo loo dallacsiiyay Sareey guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Xasan Nuur Ulujoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.